wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliya Albaashac Cali Jaamacay oo ifti hoggaaminayay dhowrkii maalmood ee u dambeeyay ba ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa iyagu u kuurgelinayay xaaladda nolosha aasaasiga gaar ahaan dhinaca biyaha waxay kormeer ku tageen deegaanada Masagan iyo Arda ee koonfurta degmada Ceeligaabo waxaana wasiirka biyaha kolkii uu gaaray deegaanka Masagan oo ceel riig biyooda laga qoday oo xaqoreysi uu ka dhageystay injineerka ceelka la qoday kadib halkaas isagoo wasiirku uga mahadceliyay qurbajoogta deegaankaas oo iyagu ceelkan ugu deeqay bulshadooda sidoo kalena wuxuu ballan qaaday in wasaaradahana ay ceelkan ugu deeqi doonaan wixii qalab kale ah ee ka dhiman halkan aynu joognaa waa Masagan Ceergaabo waxay u jirtaa 24 kilomitir dhinaca koonfurta waa meel runtii biyo ka dheer ah ceelkan biyaha riiga halka qodaya jaaliyadda reer Masagaleed ee dibadda jirta qodistay maalgeliyeen wixii qalab ka dhimanna wasaaradda biyaha ayaa ku dari doonta waxaan rajaynayaa insha allah in biyo laga helo oo ay dadkana kaga raystaan dad iyo dunyaba haraadka ka jira halkan dhinaca deegaanka Arda ayaa wasiirkan iyo waftigiisa kulan guud ay la qaateen bulshada waxa ugu horeyn qaar ka mid a waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Arda hadalladii ay kaga xog warramayeen xaaladda deegaankaasi waxaa ka mid ahaa halka kani waa Arda baa la yidhaahdaa odayaashii reer Arda way fadhiyaan dhammaantii waxaanu idin leenahay soo dhowaada waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo Arda waa meel Sabeeriya tuulooyinka eeriyadan aad maraysid tuulo ka haraad weyn ma jiro waa tuulada lambar wanka u haysata haraadka maadaama wasiirkii biyaha aad tahay waxaanu wasiirka ka codsanaynaa riig baan u baahanahay waxa weeyaan meesha tani waxay leedahay baraago aan badnayn oo waqti kastaba oo jiilaal ay tahay biyuhu way go'aan jiilaalkii dadku wuu ku sigtaa waxaa naloo sheegay wasiirku inuu ku halgamay Arda in la riiga hesho sarfeygiina wuu noo yimi dhul badan baanu baadhnay waa lagu guulaystay oo baaritaankii biyaha waa la hayaa waanu rajaynaynaa waanu sugaynaa haddii idan kale ay ka dhigo baahida koowaad oo hadda kulli anagu aanu sugaynay taa weeyaan baahi uu iska badan yihiin wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliya Albaashac Cali Jaamacay isagoo la hadlayay bulshada deegaanka Arda isaguna halkaasi wuxuu ka yidhi ceelka waa uu idin imanaya ceelkaana waanu idin ballan qaadnay horena waanu idin ku waanu idin ku sahaminay ceelkaana meesha Arda la yidhaah waa laga qodayaa kuwo kale haddaan helana waa laga qodi doonaa deegaankanu aad buu oomana u yahay waxaa lagu yidhi Ceergaabo iyo Orbogash riig u dhexeeya xagga deegaankan koonfurta Sanaag ma jiro marka insha allah ceelkaas uu qodmi doonaa iyo kuwo kaleba casumaadii aad noo casumteenna aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiino waanu kala gaari kari weyne waxaana xusid mudan in wasiirkan biyaha Soomaaliya iyo waftigiisa guud ahaanba deegaanadan socdaalka ku marayeen si weyn loogu soo dhoweynayay Cabdullaahi Xuseen Darwiish shabakada caalamiga oo dweynanayays magaalada Ceeligaabo